بسم الله الرحمن الرحيم وبين استعين على أمور الدنيا ودينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنت بيش تايستيدي لاتين مال الخميسة لباكون يو صدح لاتك ديسمبر وحانو كوشرني أولاليهي نظافة دا المقالات كنا ضيفينيني. ما أنت وحانو قادني كامبين آدي ياضو بلارن ونفرت واحود المقالات أفرت الدقمئي المقالات نفرتي كوسميني دوحة أما توقع مقالات برعانا ميلا بضان بضان ayaa laga bilaabay in laga ururiyo qashinka runtii si fiican oo qurux badan ayay nooga qayb qaateen dadka bulshada reer Burco. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa haday iskuulada tahay, haday shirkadaha tahay, haday bulshada kalaba tahay, ururada bulshada dhammaan shaqooyinka. Waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa ugu mahadcelinayaa shirkadda Baraare Baraare oo runtii xoogeedii ugu badnaa maanta nasiisay. Waxaan kaloo si gaar ah ugu mahadnaqayaa iskaashatooyinka tigaha iyo iskurugooyinka oo iyaguna aad iyo aad runtii nagala qayb qaatay. Waxaan iyagu marnaba ka maqnayn aan u mahadnaqaynaa daabacadaha, shirkadaha daabacadaha iyo shirkadaha ka shaqeeya patrol stationada oo iyaguna runtii aad iyo aad nagala qayb qaatay. iyaguna aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Bulshada reer Burco dhammaan arrinkaa ay nagala qayb qaateen ku mahadsan yihiin. Kambeynkaasi muku bilaabmay khamiislana uu noqonayaa dowladda hoosena iminka muddo laba wiiga way socodsiinaysaa, shaqada way wadaysaa, meelaha nadiif way nadiifinaysaa. Waxaanu digniin u diraynaa dadka ka shaqaysta qashinka doox runtii soo dhiga ama tigaha ku keenaan ama ha ku keenaan maxaa la yidhaahdaa baabuurta yaryar ama kariyoona ha ku keenaan kulligood. Runtii digniin adag baan u diraynaa, digniin adag baan u diraynaa. Waxaanu leenahay haddii laydinku qabto waa xarig weeyaan, ha keenina. Qashinka meelihiisa ha yaallo, guryihiisa ha ka soo qaadanina. Inta ganacsi ka soo dhigtaan guriga ka soo qaadaanba haddana dooxi dhigaysaan. Waxa weeye gurina waad ka soo qaadasa, gurina waa adag dhigaysaa. waxa weeye taasi wax la aqbali kara maaha. Waanu mamnuucnay, waanu joojinay. Qofkii lagu qabtaana waa xarig, maanta laga bilaabo waa xarig. Baabuurta dowladda hoose ayaa magaalada ka shaqeynaysa oo maraysa. Qofku xashiishka gurigiisa ha ku hayo inta gaadhigaas u soo hormarayo. Gaadhigaasina maalin iyo habeen buu maraya, gelinka hore gelinka dambe uu maraya. Xaafadaanu maanta gelinka hore soo maray, gelinka dambe uu soo maraya. Xaafadaha aanu maanta mari beritu maraya. Waanu qaybinaynaa magaalada si siman. marka waxa weeye qashinka ha la soo cararin, wax yar baa la soo cararaysa. Qashina bac ku sameeya, meel ku haya, marka xogaa gaado gaadhiga la suga siiya. Taana digniintaasanu ka sameynaynaa. waxaanu kaloo aad iyo aad uga digaynaa shirkadaha ku soo quba waxyaabaha wastiga dixda ku soo quba. Runtii nadaafad ahaan uma wanaagsana, caafimaad ahaanna uma wanaagsana. sidoo kale biyaha halkan soo mara un dee beerahaynay geynayaan iyo deegaan ahaan uma wanaagsanaanayaan. ha laga ilaaliyo degmo kastaaba xarun baa ku taala dowladda hoose leedahay. dowladda hoose xarunteeda ha ka soo riboot kareeyaan ama ka soo wargeliyaan wixii ku xun xaafadooda. insha allahu shaqadana saa ay ku bilaabatay ay ku soconaysaa. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa intii ka qayb qaadatay oo ugu horreyso maanta shaqaale weynaha dowladda hoose oo cududoodii muujiyey. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. halkaasayn shaqada ka bilaabaynaa. macmil ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega idahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shugo? haddaba macmil booqo xarumaha Somtel ama dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadla. masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom. macmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. waa guji, waa isha bilikteeda. intuu soo gudlanayo hadal bagam, hagar la ii ku isticmaal social mediaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online gameska. haddaba macmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.